regress valley si gaar ah u muujiyeen baahidooda gaarka ah oo ku saabsan yacni in heer degmo buuxda ay gaaraan. Sidoo kale markii aan joognay gubadleyna sidaas oo kale ahayd, rabitaankooda gaarka aad moodaa inuu mar walba ajendaha ka dhuminayo. Marka arrintiina waa ku dadaalnay, mana dayacayno oo waa wadnaa. Haddii ay tahay arrin aniga oon ugu egna, waqtigaanba sooma gaarteen mar horaan dhammaystirinay. Marka madaxda qaranka ee aan looga maarmin ay ag taalla, codsigiinu ag yaal, waxaan la rajaynayaa mar aan fogeyn in jawaabtu ay ka timaado xaggooda. Intaas aad u mahadsantihiin, waad noo sheegteen fariista marka mahadsanidiin. Waayahay arrintaas waa ku dadaalaynaa, waana horena waa ugu dadaalnay intii karaankeenna ah. Waxaan rabaa inaan wax ka nidhaahdo ujeeddadii kulankan. Ujeeddada kulankaana waxay ahayd daroogada ama maandooriyaha in laga wacyigeliyo bulshada. Maandooriyaha waqti xaadirkan khataraha ugu badan ee dalkeenna wajahaya ayuu kow ka yahay. Waxaa dhaca dhac ayaa dhaca, waxaa dhaca dil ayaa dhaca, sababo kala duwan u dhaca, qaraxyaa dhaca. Laakiin ma isweydiinay yaa dhiirigeliye u ah waxaasoo dhan. Waxaas oo bulshada dhibaatada ku ah, waxa dhiirigeliya waa maandooriyaha. Waxa waxbarashadii da'yartii ka mashquuliyey ee ka baabi'iyey waa maandooriyaha. Dilka iyo si xun u dhaqanka iyo sabab kasta ama waddo kasta oo xumaanu ku timaado, waxa sahla oo suurageliya waa maandooriyaha. Maandooriyaha ayaanu aragnay khataraha hadda jira ee bulshada Soomaaliyeed ay wajahayso inuu midka koowaad yahay. Sidaa darteed ayay nala noqotay inay ka mid tahay mid ka mid a mas-uuliyadaha na saaran inaan u tabliiqino bulsho kasta, uguna tagno goobta ay joogaan. Degmooyinka inta badan waa soo marnay, inta yaree fara ku tiriska ah ee noo hartayna waanu soconnaa. Waxa lala hadlayaahu ma aha derbiyada, waxa lala hadlayaahu waa dadka. Dadka khatar kasta oo ay dareemaan waxaa ka weyn oo ka xanuun badan dhibaatada maandooriyuhu bulshada ku hayo. Dhibaatada maandooriyuhu uu ku hayo da'yarta uu ku hayo. Haddii dhib dhaco ku saabsan dhac, ku saabsan dil, ku saabsan qarax, ku saabsan mushaakil ama xumaan oo dhan, maandooriyaha sababu ah. Sidaa darteed, qof kasta oo damiir leh waxaa laga rabaa inuu inta karaankiisu yahay uu ka galo ka hortaga iyo baabi'inta maandooriyaha. Muxuu yahay maandooriyuhu? Maandooriyuhu wuxuu yahay wax kasta oo yacni aan quuto daruuri ahayn ama wax la quudaysto aan ahayn ee qofka uu balwadaysto. Waa wax kasta oo manka dooriya. Waxaasi waxaa ka mid ah xashiishkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaniini la isticmaalaa ka mid ah,
waxaa ka mid ah calaqa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah khamriga ayaa ka mid ah. Waa noocyo badan yahay khamrigu, midka macmalka oo calaqa la yidhaahdo iyo midka kale oo waddanka dhoofiska lagu keeno. Waxaa ka mid ah cirbada la isku duro oo iyaguna dhowr nooca sida la ii sheegay. Taabuugta waxa la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan inaan dadkeenna ka zuulino, dhallinyaradeenna laga badbaadiyo suntaas, khatartaas, ayaa waajibna wada saaran ah. Waajibkaas sida aan u garannay inuuna saaran yahay ka mas-uuliyad ahaan, ayaan u garannay inuu qof kasta oo Soomaali ah uu saaran yahay. La dagaalanka maandooriyuhu waa mustaqbalkeenna oo horumar, baabi'inta maandooriyuhu. Maandooriyaha oo nagu sii raagana waa burbur iyo baaba iyo bulsho magaceedu tirmay inuu sii jiro. Sidaas darteed, waxaan nala ka rabaa qof kasta oo arrintaas wax ka qaban kara, qof kasta oo isticmaala, in lala dagaalamo ama laga wacyigeliyo ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan mas-uuliyiinta, gaar ahaan waalidiinta. Waxaa saaran xil gaar ah oo uu ka saaran yahay ubadkooda, maxaa yeelay waxaa isticmaala waxaa u badan da'yarta. Midka iibiya iyo midka isticmaala labaduba waa khatar. Marka waxaan maanta iska wacyigelinaynaa maandooriyahaas dhibaatooyinka amni ee dalka ka dhacaya, ee ka dhacaya gobolka Banaadir, ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah, isagaa sabab u ah. Marka aan baarnay oo aan si hoose u sii fiirinay, waxaa noo soo baxay kaasoo la baabi'in inaan amni daradu baaba'in. Sidaa darteed, waa inaan dhammaan mas-uuliyad iska saarno, waa in dhammaan dadaal aan u galno la dagaalankiisa. Degmada Xamarjajab oo hadda guddoomiye fadhiya, habeen saddexaad waxaa la qabtay howlgal amniga yacni lagu xasilinayo, kuwaasoo ka dhaca yacni qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Habeenadii goobo mucayana ayaa baaritaan lagu sameeyaa. Baaritaankaas waxyaabaha amni darada keena ayaa la baaraa, iyo dadka amni darada ka shaqeeya, iyo maandooriyaha laftiisa, iyo dadka ka ganacsada, iyo goobaha lagu iibiyo. Waxay soo heleen haweeney 82 sano jirta ee gadaysa iibinaysa. Arrintaas markaa waxay ku tusinaysaa khatar jirta ee bulshadoo dhanna saameyn kule inay tahay, ayay taasi muujinaysa. Aniga waxaa iga dhex muuqday meeshaas dhallinyaradii waxaas ka ganacsan jiray inay xirfad bedesheen oo is yidhaahdeen dadka waaweyn laga baari maaye ayaga ha loo dhiibo, oo haweenaydaas waayeelkaa lagu khalday. Aniga aragtidayda saasay la tahay. Marka si kastaba ha ahaato, khataraha dhinac walba waa naga soo gelayaan, luuq walbay nooga imaanayaan. Waxaa loo baahan yahay wacyigelintii agaasinka arrimaha diinta ee gobolka Banaadir oo halkan ka qaybinayay in si fiican loo akhriyo. Qofka aan wax akhrina uu yidhaah qofka wax akhriya, ii akhri, si fiican loogu dhaqmaa loo baahan yahay, maxaa yeelay waa qoraal xaqiiqda xambaarsan, dad aqoonyahan ah oo aad iyo aad uga baaraan degana ay soo qoreen. Qodobadaas haddaad akhriso, qodob kasta oo ka mid ah waxaa loo heli karaa daliil oo diiniya ayaa loo heli karaa.
يعني أنت وكوبي سيدي درتيت دوكومنتي هذا نوع عسى سيدي واسيد الله بالله بأسود دونان لما نقول بها دت وسوي مدينة ولا جارسين دونا إن لا أخريو مركا لا أخري أنا لوغو دغمو لا يراه دو أخري سي محاكا غبحي إن هو نو غبحانا لو بحي مرة بين هذا الكوبا ديو لكن عندنا وجدة أنو إيميت أما أن أوني من نمانتين أو أنان أنت لوغو تلاج أنان جارسين أنان جونا نندو شركة مرة فرنتاس aan idin dibnay maantay waa in bulshada iyo guriyaha loola noqdo maxay yeelay qayb yar oo bulshada kamida ayaa maanta nala joogta bulshada inteeda badnayd way naga maqanta marka gaarsiya bulshada ee ku nool degmadan garasbaali inta aad gaarsiin kartaan oo asxaabta aalatihiin gaarsiya si ay u noqoto yaani wax khatarteeda cid walba maqal iyo muuqaal loo tusiyo mudanayaal iyo marwooyin waxa aan isu dardaaranno waxay tahay inaan la dagaalanno yaani maandooriyaha muqaadaraadka nooc kasta oo ahaadba shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees